darad ismaaciil baan la hadlayaa, odayaasha darad baan la hadlayaa, siyaasiinta darad baan la hadlayaa, boqorada darad baan la hadlayaa, suldaanyada darad baan la hadlayaa, madaxda darad baan la hadlayaa, waxtarkada wax garadka darad baan la hadlayaa, duqow iyo duq iyo wiil iyo gabar baan la hadlayaa, magac darad ismaaciil baan la hadlayaa, dir iyo digil iyo miriflana waan la hadlayaa, dir iyo digil iyo miriflana waan la hadlayaa, soo dareere guryaha ka soo dareere aan ilayaa. Soo dareer ha wiil sheekada kuma socoto, waxay ku socotaa dadka aan la hadlayo, daaroodka aan ku jeedaa, dirta aan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa ii sheeg, digil iyo mirifla aan la hadlayaa, waxaan ina sheegaya waxa weeye hubkii dowladda, dowladaha deriska ugu deeqeen, ee maxaa la dhahayay, hubkii loogu talagalay ciidankii elektariye ku maqan hubkii loo keediyey xasan guurguurte, reerkiisi beeshii ha wiil ka dhashay, ayuu farqaha u sheegay, wuxuu yiri orda. Nin walbaba ordaha ahe guryihiina gashada oo macwiis leeyahay dhaha hubkii reerkiisa kale wuxuu u dhigay shacab aan la hubeeyey shacabka ha la hubeeyey maba xumee ma laga siina hadda soomaali dhan ma laga siimay yaa soomaali dhan lagama siimin hubka in laga siimaana la reebay laakiin reerkiisa kale wuxuu dabada u geliyey waalad wada aaminsantiin hantida qaranka waa la iska daldalanaya waa la iska arursanaya hal reer aa farqa ku shubta marka ma iska aaminsanaysin misaa dhowna waa nilagu hubkaasaa madaxa shacabkan hadda la hubaynaya berri idinku inagu soo jeesanayo hadda al-shabaab baan xoreynaynaa bay leeyihin laakiin markay al-shabaab ka gudbaan wallaahi cid walba oo dariskooda ah cid walba hooyo shacabkiisa la hubeeyey hawya digaal u joogaa la dhaafoog digaalkay jecel yihiin waa dad digaal ilaahay tusboog hawiye digaal u joogow oo la hubeeyey wallaahi wuu inagu soo jeesanaa madaxu inaga garaacaa haddii kale waa inay dadka loo wada qaybiyo waay oo haddiiba macawisleyn la hubeynayo macawisleyda daarood iyo macawisleyda digal iyo mirifle iyo macawisleyda direed iyo macawisleyda jareer weyne kullii anoo kala qaaday waa in la wada hubeeyo waa ini loo wada qaybiyo waa ini hal mar baqaarka la furaa maxay tahay hubkaan hal reerkii la iska daldalanay hubkaan hal reerkii la iska daldalanay maxay tahay ilmaadeer yaalo mideeda kale axmed madow wuxuu la hurdaya axmed madow aan yaab buu dilaa yaab madi ugu dilaysa waa axmed madow wuxuu la hurdaya axmed madowe waad ogtahay caasimada jubbaland buu aalay aheed soomaali weynna way kacday oo nin walba gobolladiisa buu sifeynaya macawisley iyo balaaya la samaystay oo ciidanka xooggi dalkaa loo yeerto maxaa aheed waa la isgarab kacay nin iyo naagbo oo waa la iska sifeynaya madiidka waa la iska sifeynaya marka axmed madow wuxuu la hurdayo isagoo heli karo inuu hubka dhinac kasoo daldasho isagoo heli karo macawisley inuu hubka u dhiibo isagoo heli karo gobolada jubbaland al-shabaabka ka haysato inuu xorayni karo waayo axmed madoobe la hurdaaya aminkan muxuu la hurdaaya ii sheeg war ciidan iska dhaafe haweenka kilixa wax kuu xoraynayaay orod of odiga xasan gurguurte oo adiga soo doorato meesha keenta orod hubka nooga soo qaad nooga soo qaad hubka axmed madoobe waxa la hadlaa axmed madoobe iga gaarsiiya ummadda ilaahayey haddaad jeer dhadan wallaahi axmed madoobe jiimkiisa way arkaayeen wax axmed madoobe jiimkiisa uguma bixirnaa umalayna ani oo macnaha asaga dadkiisa asaga taageersa maadaaman ani mucaarad ku yaho isma aragna dadka asaga taageersanaya ani sheer garey u geeya axmed madoobe reer jubbaland u geeya waay mucaarad dad ku taho isma arkaysaana kooxdaay ani waan kala maqana ma garanaysaa marka waxaa leeyahay axmed madoobe wallaahi military uma baahanaysid wallaahi haddaad shacabkaada ugu dhiibto shacabka jubbaland ku abtirsadaan inta jubbaland kasoo jeedo oo shacab ah waxgaradkeeda oo dhanbo haddii macawisleyn laga wada dhigo al-shabaab waxaan ku yidhi ciddideeda hata waa la waaynaya waa la sifeyn orodo xasan adigaa nagu soo dhisto madaxweyne kasoo dhigataye oo adaa keentay oo dooratay oo caleemsaar u ulushaye orodo hubka kasoo qaad annaga dhan baa kacaynaa meel kastoo al-shabaab jubbaland ka haysato waa la xoreynayaa macawisleyda reer jubbaland baa ku filan hataa ciidan federaal uma baahanayso ma garanaysa axmed madoobe meeshaasaan baaq ooga diraayaa hurdada iyo gurigan aad hurdaysana ka baxa la dhaho ka baxa la dhaho wax horey ha la dhaho waayo dadka way iska soo jafayaan waxaa la yidhi guri kaneeca ku jirto guri kaneeca ku jirtaa la yidhi haddii lasoo jafo gurigii kaley gelaysaa al-shabaab markii xagga laga soo jafo aday kusoo gelaysaa beri waxay noqonaysaa gobolkaada inay isugu imaato ay kusoo ururto ay kugu soo cararto
marka waxa la rabaa inay xagga markii laga jafay intana laga jafaa la rabaa intana laga shabi laga shabiyo marka jubbaland fadhiginay ka kacdaa la rabaa marka aniga baaqaas intaas la iga qaado warka saas waaye asxaabey sidaas waaye ma karanaysa haddii macawisley la hubaynay anigana ii soo yeera waa qorigayga dhexdaan qabsanaye ya haddii macawisley la hubaynay taantaan annagoo gabdhaa wa xorayn karnaa iska dhaafa rage haddii jubbaland in la xoray la baato dumarkaasi waa loo yeerayaa fahmaysa ilaa daarood baanahay dagaalka aad baan u dhaqaanahay ma garanaysa waa kan somalilan cabaadeysa daarood baana dili daarood baana dhil ya alla somalilan ifaas xasanna uu yiri waxaan ixtiraafina siinayna ma jirto ma garanaysa marka markii uu soo galana waxay dhaheen allah xasanow soo noqoshadaada soo gelitaankaada hambaliyo hambaliyo doorashadana ku soo baxda hambaliyo hambaliyo raa somalilan wasiiradeedii marka hadda waakan hadda xasan waxa ka helaan hambaliyo hambalyadii xaar baa ka dambeeyey way cabaadeen way calacaleen way wixii dhibaatooy qabeen ay sheegteen ixii uurkooda ku jiray soo qufeen reel reeraa islanahay dhaheen xasano waa isla dhalana adiga wax noo qabo adiga ilaahay baa ku soo saara adiga ilaahay baa kan kaa dhiga waa la ooye haa marka ilaahay baa ku soo saaray ixtiraafkeena waa inaan helna sidaa ugu dhaqsiyaha badan sidaa ugu degdeg siyaha badan waa inaan ixtiraafkeena helay dhaheen wallaahi haddana xasanka waba kaaba ku dacdacsade ma garanaysaa marka waxaan wa xasan keligiis wa xasan keligiis xasan keligiis wax uu saxiixi kara maaha xasan keligiis wax u dhaqaajini kara maaha hadduu ku dhaqaaqana asagaa xilka laga qaadayaa marka soomaali kala tegayso male soomaali kala tegayso malaha aan ku dhehe soomaali raas caseer ilaa raaskafooni may dhahaan wax dhaqaaqi karo oo guyi karo ma jirto hal reer hal qoomiyad a waxaylad waan kala gogo-aynaa xagee la socdaa xagee loo socdaa jarjarka ma fiicno wada jirka fiican ha marka waa xukaas go-itaan iyo ixtiraaf la helayo waxaas waxba kama jiraan waa laisla joogayaa waa laisla noolaanayaa waa lais booqanayaa waa lais walaalaysanayaa annagaaba ma aragtaayo kala go kala go maxay ahayd maba noogu kaa baxdaba soomaaliya ay arrintaasaan iina sheegayaa ninkii inuu go-o rabo sakiin ha laqo ninkii inuu go-o rabo sakiin ha laqo walaahi cirkaa uga dhow inay go-aynin wax guyi karo inuusan jirin marka ninkii go-itaan raadinay waa daashay waa riyootay wada jirkeenaan ku nahay walaalo kala tegina mayne waxaan nahay uliya diir waxaan nahay oliya deer ya afka waan ku wada hadalnaa dhaqan iyo hindahayo waxaan nahay hal midoo keli a wax lagu ina ma jire wax lagu ina ma jire ka sabar baan ku dhihi lahaa ka sabara gulay inaa godaa wax ku ay malaha marka soomaaliya intaasaa iina sheegayaa wax go-ayna ma jiro dadkaas walaalaheena oo reer somalilanka hadday go-aanna gobolladan kalena waxay dhahaan waan ku inaa war hadday waxaan ku yira somalilan godo puntland waxay dhihi waan gooy jubbaland waxay dhihi waan gooy hebelo wuxuu dhihi waan gooy koonfur galbeed waxay dhihi waan gooy ma dadkan dhan buuxa la rabaa inay kala carcararaan maya dadkan wax go-aayo oo ilaahay abuurtiisa malaha ninkii go-itaan raadinayow riyaa ku jirta riyo marka ixtiraafkiina waa waxaa la yidhi soomaalinimadaas ma dhaafsan soomaalinimadaas yaad ku ixtiraafsan aad ixtiraaf ku helaysaan soomaalinimadiinaasaad sharaf ku leedahay wax calamadana insha allah calamada anig sida rajadayda ahayd hadda farmaajo nooma soo noqonin mooyaane hadduu soo noqon lahaa waxaanu calan oy soomaali aruursato oy nin walba meel soo surata yaa laga wada tuuri ayaaba laga tuuri lahaaba ma garanaysa marka insha allah way iska noqon doontaa wayna noo imaan doontaa inaan hal calan wada ahaano hal dal wada ahaano waynoo soo gaari doontaa insha allah agoodaas
iyo quruxdaas waan gaari doonaa markay intaasaa jirto. Yaa marka waa saas. Xasan waxaan arkay isagoo meelahaas habartii baqtidaasoo ka dhex ooynayeen arkayee. Ilaahay idinkiis waxaas ma fiicnee ninkaan inuu madaxa kor u tooso, madaxa inuu kore u tooso, iyagan ilaahay u barneen walaa saxaabay. Kilibka ka dambe iga kala go-ay, soo daawdaday hadda fiilowgii labaad oo waxaan dhex taagan yahay Facebook. Marka waan ina salaamayaa saxaabtayda. Bye bye. Habeenka noo wacnaado. Axmed Madoobana waxaan ku gubaabinaa waraaqda. Axmed Madoobe hurdada kasoo kiciya. Axmed Maxamed Islaam hurdada kasoo kiciya. Hala xoreeyo gobolada Buule iyo maxaa la jiray hala xoreeyo. Yaa dadku way wada kaceen, macawisley bay sameysteen. Dowladii ay hubka kasoo daldasheen. Marka maxaa Jubaland maxaa u diidaa iyadana goboladeeda maqan inay xoreysato oo macawisley sameysato? Maxaa u diidaa ede? Waan ka baxayaa, hadalka badan ay dhibaayo walaalyaalo, waan ka baxayaa, kheyr baa ina rajaynayo.